بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم بملك السود دنيا دعالة ذاك جوكتان ومرك لي برنامج شدين يعتقد أن جرتين أيرو تي في برنامج كم أنت إنه كهل دونه وبرنامج إنه دوني إنه كجاه دونه حسوا قدر عي دجاج كلوي عن حجين وهوسي مادو دقمة حرجال قبل كهروة برنامج كاني وهم نقدونا برنامج أن دوني إنه برشيد أقول فتي من حسوا قال كقدر عي برنامج أن آد ياد وفاقير دونه ليو بوليس كاردي باتده يكا جيستين تغل كاسي ومتا صوماليهد مركا وحا انو قردو اوغيلي دونا انتا برنامج كينا وحا ايغا لغيب قادن دونا اسماعيل توكال ايغا او آ حوغياها وغاس عبدالرشيد وغاس روبلا وغاس جودي او كسوغن مغالا دا عدي سببا وحا ايغا لغيب قلي دونا دكتور غاس او كسوغن غوبل كا إلوني ودنكا مريكنكا وحا ايغا لغيب قل دونا ساقونا General Abdirahman Rigaah oo ah gudoomiyaha GDB ama aham jirina commissioner-ka hore ee dawladda deegaanka Soomaalida barnaamijkeena wuxuu isugu jiri doonaa dhowr qaybood waxaanu ka faalloon doonaa liyo booliska iyo xilliga la abuuray iyo sababaha loo abuuray qorshayaasha liyo booliska loo diibay ee hirgalay waxaanu ka hadli doonaa qaabka iyo halka loo wado bulshada Soomaaliyeed ee maanba mid la doonayo in meel cidda lagu soosho barnaamijkeenaasi saas ayuu mas'uul u ahaan doonaa waxaan mar kale idin leeyahay ciid ramadaan wanaagsan idinkii meel ka soo dunida dacalada ka joogtaan waxaan iminka qadka telefoonka garaacayaa Haldoor Ismaaciil Tukaale oo jooga magaalada Addis Ababa inta aynu ka helayno hal doorka assalaamu calaykum assalaamu calaykum aan mudane ismaaciil tukaale ciiga ku soo dhawow Aero TV qadka toos baad ugu jirtaa maxaad inoo sheegi kartaa xasuuqi deegaanka xajiin ka dhacay iyo siday wax u dhaceen والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أنا كل يوم كواحد جوجا السبب لكن كل يوم كور قبنا واحد مش كدا عي. سألوكين حسوقهم أو فالهم بقى كدا عي. رد دكان كوجي جوجا أو بيروه كوجي جوجا. أيا أنت الله ويرري للأي أو أنتي كلنا لقفا شيء. dadkaasi sababta ilaa waxay tahay iyagoo ka cabanaya dawladooda oo xuquuqo fara badan oo ay xaq u lahaayeen waayay muddo fara badan na cabanayay halkii markaa dawladdu ay ka dhageysan lahayd cabashadooda oo ay odhan lahayd maxaydan haya maxaad ka cabanaysaan ayaa waxa loogu jawaabay in ciidamo loo diro kadibna la xasuuqo marka waxa weeyaan halkaasi وهجاك واكو مغليا مدن وات هذاك واكو مغليا مركا waxa weyn meeshaasi saad ogsoon tahay debriyahan ba cabashadu way iska jirtay deegaanka arawa marka la eego muddo fara badan bay dadku cabanayeen muddo 72 sano ah oo magalada dawladda federaalku ay jirtay cabashadaas way too taagnay dadkaasina xuquuqahoodi waa la gulmiyay kadibna waa dagaydeen in markii ugaasku isku yaray shirki aan barre waxa lagaga wada hadlay oo loo dhannaa oo cidina ka maqnayn xuquuqaha ka naga maqan deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii loo heli lahaa si nabadgelyo ku dhisan oo magaranaysa asluub iyo sharciga waafaqsan baa shirkaasi ku dhamaaday go'aanka ka soo baxay go'aanadii ka soo baxay waxa la isku waafaqay dhammaan iyadoo loo dhan yahay oo beelaha deegaanka degoo dhanaana cidina ka maqnayn waxa la isku waafaqay in xuquuqaha ka maqan deegaanka si sharciga waafaqsan loo maro madaxweynaha loo bandhigo iyo dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya sidii baa la yeelay kadibna madaxweynihii baa loo bandhigay runtii madaxweynuhu markii go'aanada shirka uu baray loo bandhigay si fiican uma qaabilin si ay ka noqoto
kadibna dee cabashadii cabasha bilaabantay waayo haddii uu madaxweynuhu dee ugaaska iyo fariimaha uu sida si fiican u qaabili lahaa dee wax dhiba ama wax rabshadii dhulka kama dhaceen laakiin markii laga waayay jawaab iyo ma garanaysaayey wixii dee ummaddu isku waafaqday oo loo dhannaa oo aanan cidibo ka maqnayn loo bandhigay oo layidhi dee shirkii ummaddan wixii ay ku heshiisay waa tan waa dadkaagii xuquuqahana ummadda ka maqan dee la hadal wax jawaaba oo fiican oo meeshaasi dee lagala kulmay ma jirin xataa qaabilaadda meesha ka dhacday mid aan fiicnayn bay ahayd kadib waxaa meesha ka dhacay dee cabashadii markaa inay si socoto ay fido deegaanadii oo dhan ku fido warkii meel walba gaadho in dee ma garanaysaa dowladdu aanay diyaar u ahayn dadkan inay cabashooyinkooda ka jawaabto kadib cabashadii oo sidii u socotaa dadka qaarkood dee waxay leeyihiin calamay taageen bay sheegayaan calamadaasina mid uu ugaasku haba yaraatee raalli ka ahaa ma ahayn waa kala hadlay wuna u sheegay in ma garanaysaa ay yihiin dad soomaaliyeed ayna calan oromo ay taagaanna ayna meesha qabanin laakiinse waxa anagu doonayno sida sharciga waafaqsan leh aan u doonanno sidaasi iminka marmarsiiyo dadka waxaa looga dhigtay inay yidhaahdeen calankii oromaday taageen taasina dee hadday xataa ay dhacday inay taageen in la weydiiyo unbay ahayd sababtay u taageen iyo maxaad u taagteen in la yidhaahdo oo la waraysto ayay ahayd laakiin in ciidamo inta loo diro dadkii la xasuuqo taasi waxa weeyaan waa mas-uuliyad darro weeyaan ciddii maanta waxaa ka samaysana dee maanta iyadaa ka mas-uula ummadda horteedana iyagaa kaga mas-uul ilaahay horteedana iyagu weydiin doonaa ummadda horteedana iyagaa la weydiin doonaa oo maanta ku ceebaysan adan adigoo raalli ah mudana ismaaciil tukaale halkan waxaynu ku haynaa waxaa xabsiga loo taxaabay dad ka badan 100 qof waxaa meeshaa ku geeriyooday 4 marxuum ilaahay ha u naxariisto waxaa dhaawaca 5 iyo 10 qof xabsiga dad badan oo kale oo aan la garanin ayaa xabsiyo kala gedisan ku jira gaar ahaan xabsiga degmada awbare arrintaas marka ay dhacayso maxaa haldoorkii gobolkaasi u dhashay maamulka dowladda qaybta ka ahaa arrintaasi muxuu wax uga qaban waayey maxayse hataa waxay uga aaminsanyihin ilaa hadda nasiib daradu waxay tahay dadkii ugu jiray maamulka deegaanka Harawa iyagu waxay qaateen in ay dadkooga iyagu u qaataan ba iyagu kursigooda inay waayayaan markay dadku cabanayaan ee xuquuqdooda raadinayaan waxayba u arkeen ba in iyaga kuraasida ay ku fadhiyaan duulaan lagu yahay waxay fahmi laayihiin dadkana cidda ay wax weydiisanayaan ee ka cabanayaan inay tahay dowladda iyaguna ay yihiin shaqaale dowladda u shaqeeya taasi horta waa meeshu ka taagan tahay marka waxa weeyaan iyagii baa loo adeegsanayaa dadkii inoogu jira dowladda ayaa waxa loo adeegsanayaa inay dadkeenii ma garanaysaa ay caburiyaan oo ma garanaysaa ay ka hortagaan si markaa iyaga un layskugu jabiyo oo dadkan iminka dee waxaa maxay ahayd maanta dhibaatadan inta badan dee waxa loo adeegsanayaa waa dadkii deegaanka uunbaa dib laysugu adeegsanayaa marka waxa weeyaan inay fahmaan bay ahayd in dadkan kursigan maanta ay ku fadhiyaan berri ay ka tegi doonaan dadkooga ay ku soo dhex noqon doonaan nin walbana lagu qiimayn doono waqtigii uu mas-uuliyadda hayay uu kursiga hayay wixii uu qabtay haddii uu dambiilo noqdayna dambiile inuu ka noqonayo bulshada dhexdeeda inuu fahmay ahayd laakiin nasiib darro maanta waxay noqotay moodayo inuu kursiga ku waarayo inuu moodayo inuu kursigan isagu leeyahay inuu moodayo ma garanaysaa dadkan inuu isagu hadduu ka hortago uu fadhiisiyo inay isaga maslaxad u tahay waxay ahayd in iyagu si fiican ay dowladda iyo shacabka ugu dhexeeyaan oo ay qaataan dowrkoodii fiicnaa dadkan way og yihiin inay xuquuqi ka maqan tahay dowladdu markay u dirayso inay yidhaahdaan dowladey dee dadkan xuquuq baa ka maqan xuquuqda ka maqanna annagu uma hayno idinkaa u haya dadkan waxaan ku aamusina annagu ma hayne idinku yaa aan la hadlo oo waxay doonayaan weydiiyo inay yidhaahdaan bay ahayd intaa hadday xataa hadday kursigooda ku waayayaan inay kursiga ka tagaan bay ahayd maadaama dadkooga ay dhibaataysan yihiin laakiin nasiib darro waxay noqotay inay iyagu dadkoogii ka shaqeeyaan siday u caburin lahaayeen adigoo mahadsan mar kale waxaan doonayaa wax kaa weydiiyo arrinta ah shacabku way cabanayeen waxayse taageen calanka qowmiyadda oromiya
arrintaasi waxay u muuqataa arrin marmarsiiyo ah sababtoo ah qoomiyadda Oromiya deegaankaasi xadna lama laha umana dhowo. Dadkanna waa dad ku cabanayay nidaamka dowladda federaalk ee guud. Hadalkaasi laftiisa muuna noqon karaynin hadal muwaadiniinta la laayay dib loogu raaci karo oo iyaga laftooda dib dembi loogu oogi karo oo lasoo joojin karayo yacni sharciga beenta iyo marmarsiyada lagu laayay shacabkaasi masaakiinta ah ee ka cabanayay dulmiga lagu hayo. Taasi mayna noqon karin mid dacwad kale lagu furi karayo hoggaankii markaa watay ciidanka Liibi booliska ee dadka xasuuqay. Kolle haddii sharcigu jiro waxa weeyaan dadkaasi waxaa lagu laayay waa sharci darro. Dowladda federaalkuna way og tahay inay sharci darro tahay, waayo haddee calan taageenna dee calan la taagaa dambi maaha. Waxa weeyaan calanka federaalka Itoobiya dowlad kol dowlad waa Itoobiya, uun meesha la joogaa waa Itoobiya. Ani waxaa igu maqaalaa in calanka la taagay u ahaa calankii federaalka, dee calanka federaalkuna meel walba iyo magaalo walba uu ka taagan yahay. Marka waxa weeyaan marmarsiyo dadkan lagu laayo unbaa la samaysanayaa, laakiin dadkaasi si ula kaca loo laayay. Dadkan sida dhabta ah waxay ka cabanayeen waa cabashada deegaanka arugu oo dhan ay qabaan. Haddii la doonayo in la daweeyo dadka cabashadooda hala maqlo, dadkani waa cabanayaan. Xuquuqo badan baa ka maqan, xuquuqihii distooriga ee sharcigu iyo distoorkuba siiyey baa maqan. Waxay ku doodayaana waa wixii distoorka iyo sharci ay u lahaayeen wax baatila ama sadbursiya ama ay dheeraad ay doonayaan haba yaraatee ma jirto. Waad ogtahay dhulka intaa leh ay 600 kun oo qofi ku nool yihiin, maanta waa hal degmo, degmo labaad baa lagu daray waqti dhaweyd, meelaha kalena meel 2 kun ama 3 kun ku nool yihiin baa degmo ah. Marka waxa weeyaan meeshan cadaalad daraa ka jirta, dulmi baa ka jira. Soomaalinimadii ay laleeyahay Soomaali maxaad ay Soomaalinimadii baa la isku dilayaa. Marka waxa weeyaan haddii la rabo dowlad cadaalad ku dhisan distoor mida oo keliya oo dadku u siman yihiin oo deegaanada u siman yihiin in dadka lagu maamulo, unbaan anagu wax unbaanu doonaynaa oo dadkaygu doonayaana wax dheeraada ma doonayaan. Soomaalinimada ma diidana ma noqonayaan, iminkana ma noqonayaan, weligood oo dambana ma noqonayaan. Ilaahay Soomaali ku dhigay, Soomaali bay wax ku doonayaan. Gabagabadii mudane Ismaaciil Tukaale Ciga, dowladda federaalka iyo dowladda maamulka magaalada Jigjiga ka arrimisa oo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ka wada tabanaya dhibaatooyin fara badan, iyo Liibi booliska oo tan iyo maalintii la yegleelay ilaa hadda xasuuq ba'an u geystay shacabka Soomaaliyeed ee kala gedisan ee ku nool laga soo bilaabo gobolka City ilaa iyo gobolkii Lebanto u dhexaysa, maxaad iyaga u soo jeedinaysaa oo tuaale ah oo nidaamka sharciga aad u maraysaa? Nidaamka sharcigu dee waan ognahay dalkan Itoobiya isbeddel baa ka dhacay. Runaanti waxa weeyaan in badan oo inaga naga mid ihi dalkan dibadda uga maqnayd oo aniga ka mid ahaa anigoo Itoobiyaana, muddo fara badan baan dalka dibaddiisa ka maqnaa. Deegaanka Itoobiya Soomaaliya u dhashay waan ka maqnaa. Waxaan ku imiday waa isbedelka deegaanka Soomaalida, deegaanka guud ahaan Itoobiya ka dhacay, ee dimuqraadiyada ee ku dhisan, nabadgelyada, dimuqraadiyada, xorriyadda qowlka ku dhisan. Laakiin waxay u muuqataa deegaankii Soomaalida Itoobiya inaanay dimuqraadiyada Itoobiya ka dhalatay inaan soo gaarin weli, oo weli caburintii iyo magaranaysaa dembi iyo wanjalaadii iyo qofkii in dembi loo sameeyo iyo maxakaranaysaa dadkii in xorriyadii laga qaado, dadkii in xuquuqoogii ay codsanayeen loo diido, magaranaysaa xataa diidistiiba hawaayataa inay hadlaan baa maanta loo ogolay inay meesheenii ka jirto. Liibi booliskii dee horeba u jiray marka horeba dadka dilayay inuu maanta haddana dadkii dilayo ayaa meesha ka muuqata. Madaxweynuhu shalay wuxuu ka cabanayay walaalkay baa la dilay, dadkaygii baa la xasuuqo, dowladdii ka horreysay tan ay xasuuqday, isagiina maanta ficil wuxuu ku dhaqaaqayaa inuu dadkii xasuuqo oo liibi booliskii uu u adeegsado. Waa nasiib darro, isagana ceeb bay ku tahay, sharaf darro ay ku tahay, karaamad darro ay ku tahay. Waxa weeyaan dalkan dadkani xaq bay leeyihiin, waa in la ogaadaa qofku wuxuu xaq u leeyahay wuxuuna. War dadkani waxay ka cabanayaan maxadba, ma distooriba, ma sharciba, hadduu yahay si hadduuna ahaynna u sheego waxaad tiraa waxaad ka cabanaysaan sax maaha oo distoorkan idin ogoleyn ku dhe. Laakiin waxa weeyaan dadkii oo si distooria u cabanaya xuquuqdoodii sharciga ahayd waayey, oo cabanaya oo waraaqa kuu soo qoray oo shirar qabsaday oo magaranaysaa adigii kugu cabanaya inaad markana u adeegsato, haddana magaranaysaa Liibi boolis
aad baad aad baad u mahadsan tahay mudane tukaale. Gabagabadii su-aasha ugu dambeysa doonayna ku weydii waxa weeyaan sida aanu ku hayno warbixinta hoggaankii liu booliska ee hor socday markii gumaadku dhacayay, waxaa ku jira rag badan oo deegaanka u dhashay. Raggaasi waa rag u maqnaa dadkooda iyo dalkooda, ahaana dadkii la doonayay inay gabaad u noqdaan dulmanayaasha iyo dadka dhibaatada loo geysanayo. iyagii baa kusoo guryo noqday hogaaminayana liu booliska xasuuqa markii la geysanayana daawanayay. dadkaasi maxaad leedahay? horta dadkaasi waxaan leeyahay dadkaasi dembi weyn bay galeen, laakiin horta waxaad ogaataa qofku markuu shaqaale yahay ama ciidan yahay ama askari yahay, dee waxa weyn amar buu qaataa. markaa dee amar qaadashadaasi labay u qaybsantaa, qofka damiirkiisa ay ku xidhan tahay. qofka markaa amar lagu siiyo wax aan sharciga waafaqsanayn ama dadkiisa dib ku ah, waxay ahayd inuu iska diido oo dee dadkiisa inuu dib ugu laayo uu kusoo noqdo uu diido arsaaqda ilaahay ba haya, inuu shaqada uga tago uu iska naax ilaahay wax ka weydiista ayaa ka qurux badan inuu dadkiisa amar intuu qaato baatilo oo aan sharciga waafaqsanayn inuu dadkiisa laayo. laakiin mas-uuliyadda koowaad waxaa qaadanaya cidda amarka siisay, mas-uuliyadda labaadna isagaa qaadanayo wuxuu ku qaadanayaa waxaan sharciga waafaqsanay oo dembi ah inuu qaato oo amarku laa taacata limakhluuqin fii macsiyati lkhaaliq. yani qaacido waxaa jirta odhanaysa qofka inaad ku adeecdo maaha wax ilaahay subxaana watacaala amarkiisa khilaafaya. inhaddii lagu dhaha maanta qof soo dil dee waxa weyaan oo sharci darro ku dil, inaad dishaa waa xaaraan weeyaan. marka waxa weyaan kuwaasi dembiilayaal weeyaan dadkoogii laayay ee amar qalada qaatay. laakiin waxaan leeyahay dee cidda amarka siisay baa dembiga koowaad qaadanaysa, isaguna dembigu kolley kama tegaya ee waa dembiile, ummaddiisana dembiili ku yahay taariikhdana qori, weligiina dadkiisa berg madowgu ku yeelan doonaa. waxa wuxuu noqonayaa unkii dembiilaha ee dadkiisa laayay unbuu noqonayaa ceeb iyo sharaftaru halkaa ka qaadaya. aad baad u mahadsan tahay mudane Ismaaciil Tukaale Cige, xogayaha gaarka ee Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi. aad baan kaaga mahadcelinayaa warbixinta qiimaha leh ee aad la wadaagtay Aero TV iyo bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida kaa daawanayso. aad baan mar kale mar labaad kugu mahadcelinayaa mudane. intaa ayaanu kusoo koobaynaa warbixinta koobneyd ee aynu ka dhageysanaynay Ismaaciil Tukaale. waxaan doonayaa walaalayaal qaybta labaad ee barnaamijkeenna oo ahayd bal inaynu horta isdul taagno, waa maxay liu boolis, xagee ka yimaadeen, yaa unkay, maxaa loo samaystay liu booliska? bal inaan isdul taago, waqti badan ayaa nagu qaadanaysaa, laakiin in yar ayaan doonayaa inaan dulkaxaadin ku sameeyo. marka koowaad, magaca liu booliska iyo xilligii la helay iyo qaabku ku baxay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. dowladda guunka ee Itoobiya ee in badan u marmarsiyoonaysay ama in badan u soo kaca ku faysay si ay ku haabka ugu dhigi lahayd dhulweynaha hodanka ee ummadda Soomaaliyeed ayaa in badan waxay ku taamayeen inay helaan nooc ay kaga nastaan ciidamadooda ku leecanayo dhulka Soomaaliyeed ee ay gardarrada ku joogaan. waqti badan ayay ra'yigaasi iyo aragtidaasi baarlamaanka Itoobiya uu rogrogayay. arrintaasi waxay bislaatay xilliga uu joogay madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamed Cumar ee iminka jeelka ku jira. waxaa dhacday marka arrimaha soo socda. kow, aragtida in la abuuro ciidan Soomaaliyeed oo u shaqeeya qaab caloosho shaqeystayaal waxay ahayd aragti kasoo maaxatay Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ahaa ninkii baarlamaanka Itoobiya ka dhex yiri, aniga waxaan maanta u baahanahay in la siiyo ciidan iyo saanad iyo hub iyo dhaqaale anaa ku filan dadka Soomaaliyeed ee degalka yaalla ee 15 milyan ah, anaa u heelinaya idinka idin heelinayo, dadkaana ka dhigaya hal dhumaya haddaan raacay. arrintaasi baarlamaanka Itoobiya waxay u arkeen arrin fursad weyn ah oo qarniyo iyo qarniyo la sugayay. Cabdi Maxamed Cumar hadalkaasi uu yiri, raggii qamaamuurta ah ee baarlamaanka Itoobiya ama raggii marka hore u marmarsiyoonayay dalka Soomaaliyeed iyo ummaddaas Soomaaliyeed in la qabsado waxay noqotay arrin ay aad garka ugu lulaan. dabadeedna waxaa loo laqimay oo markiiba loo diyaariyey in la siiyo dhaqaale malaayiin bir ah oo lagu tababari lahaa ciidamada caloosho shaqeysiyaasta ee markaa loo bixiyey liu booliska. qorshaha koowaad ee liu booliska sameeyeen wuxuu ahaa kow, inay dagaalo joogto ah ku qaadaan shacabkii Soomaaliyeed ee yaalay min gobolka City ilaa Liibaan, degmo kasto iyo magaalo kasto iyo daabiyad ilaa xaafad ilaa ceel, qof kasta oo Soomaali ah oo ay u arkayeen inuu damiirnimo iyo dannimo leeyahay ayay waxay ku bilaabeen dagaal. waxay gubeen magaalooyin, waxay laayeen waayeel, carruur, haween, barakicin ayay sameeyeen.
dabadeedna waxay abuureen in meel kasta ay goob ay ka samaystaan goobahaasi oo loo joojiyey ama loogu diyaariyey qolo basaasiin oo iyaga la shaqaysa oo soo sheegta xataa dadka reer miyiga ee dhulka maraya. Qorshahaasi wuxuu ahaa qorsho ee lagu baaba'ay oo dad badan oo Soomaaliyeed oo degalka yaalla ay ku barakaceen oo qeyrna dibadaha galeen qaybna ay Soomaaliya iyo waddamada jaarka u baxsadeen. Qorshaha labaad ee liyu booliska haddana mar kale dhaqaalo badan lagu siiyey wuxuu ahaa in ay barakiciyaan beelaha Soomaaliyeed ee sohdimaha ama sohni beeneedka yaalla sida gobollada markaasi sohdimaha uu maro ama sohdinta beenta ay maraan sida gobolka Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, gobolka la yiraahdo Galguduud iyo Mudug. Dadka halkaa yaalla ayaa waxay ku bilaabeen xasuuq iyo barakicin iyo dil iyo iyagoo u marmarsiyoonaya in ay yiraahdaan dadkani waxay la shaqeeyaan hadba nidaamka markaa ama dadka markaa diidan nidaamka sare ee dowladda Itoobiya. Qorshihii koowaad markuu fulay, qorshihii labaad ee haddana iskaba raacinta dadkii baxsaday ee ka cararay degalka yaalleen iyo deegaanadoodii in haddana laga daba tago, waxay dowladda Itoobiya u aragtay fursad kale oo looga maarmi karo askarta xabashida ah ama dibadaha ka imanaya dhulka aan Soomaalida ahayn inay naftooda halkaa ku badbaadiso. Arrintaasi markaa haddana mar kale waxaa dhaqaale fara badan lagu bixiyey si liyu booliska u heli lahaayeen saad iyo tababar iyo dhar iyo kabo iyo dhaqaalaba, sababtoo ah waxay baajiyeen dhiiggii ninka Soomaaliga uu kala hor imanaya ama kula dagaalamayay ninka xabashiga ah. Waxay isku dayeen inay dagaalo ku qaadaan jamaadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, laakiin way ku guuldareysteen. Marna ma dhicin inay dagaal joogta dagaal toosana ay kala hortagaan, laakiin mar walba waxay leynayeen oo xasuuqayeen dadka la haybta jamhadaasi oo ay ka helayeen magaalooyinka ama dhulalka kale ee Soomaaliyeed ee dib looga soo celinayay. Qorshaha saddexaad ee ugu darnaa ee liyu booliska ay ku guuleysteen wuxuu ahaa in ay farageliyaan qowmiyadaha jaalka la ah dadka Soomaaliyeed. Waxaynu la soconnaa dagaalka oromada iyo Soomaalida halka uu ka bilowday inay ahayd dagaal ay liyu booliska bilaabeen. Dagaalkaasi wuxuu sabab u ahaa in ay barakiciyaan qowmiyadda oromo iyo deegaanadeeda inay soo galaan. Dagaalkaasi waxaa kale uu sababay oo liyu booliska ay sababteeda lahaayeen in ay muran geliyaan dal Soomaaliyeed iyo deegaano Soomaaliyeed si ay argoosiga qowmiyadda oromo ama liyu booliska oromada uu u noqdo mid aanan loo abiyelin cidna. Dadkii lagu laayay hawaday ee haldoorka ahaa, dadkii baabile lagu laayay, dadkii ilaa markii dambe mooyaale xasuuqoodu ka dhacay, xasuuq ilaa hadda socdo oo dhowaan meeeysa magaalada meeeysa duleedkeeda ka dhacay, waxaas oo dhan waa qorshayaasha dowladda Itoobiya ay soo maleegtay dabadeedna ay fulinayeen liyu booliska. Liyu boolisku waa dad noocaa ah, maxay yihiin marka iyagu? Waa dad noocee ah, xagee laga keenay, sidee maxay tahay garashadooda iyo garaadkoodu muxuu yahay? Liyu booliska dadka loo bixiyey waa dad dibjirin iyo dibad gal ah, waa dad la baray inay u hiiliyaan cadowga, inay ka farxiyaan cadowga addi sababo fadhiya, inay ka farxiyaan dad wax loo tababaray weeyaan. Waa dad aanan iskuul dhigan oo malcaamad aan la geyn oo derbijiif iyo dhuljiif iyo dayday iyo dibad gal ah. Keliya waxaa la baray inay dad kooga laayaan, xasuuqaan, baabi'iyaan. Authority-ga la siiyey ama awoodda la siiyeyna waxay ahayd qof kasta oo Soomaaliya inay dilaan. Lama barin xaquuqda iyo xaqa uu qofka Soomaaliga leeyahay. Haddii aad eegto oo caalamka u eegto xaquuqda iyo xaqa meesha ka jiro, magaca liyu booliska iyo hawlgalladay sameeyeen wax meel uu sharci kasoo gelaya ma jirto. Ciidamada ehadigta loo yaqaan ama ciidamada la yiraahdo ciidamada federaalka qayb kama aha. Ciidamada booliska ee loo leeliyey inay amniga iyo dadka deegaanka ilaaliyaan kuma jiraan. Waa dad caloosho shaqaystayaal ah oo ka geysta mar walba gumaad dhulka dadka Soomaaliyeed. Marka ay baabi'iyeen dadkii ku noolaa degalkaasi Soomaali Galbeed, ayay u tallaabeen inay gudaha Soomaaliyana xasuuqyo kasoo geystaan. Waa dadka weli ilaa iminka maanta jooga afkoogana ay ka qirteen in aan la barin xuquuqda qofka Soomaaliga uu leeyahay. Liyu booliska waa dadka nooca ah. Haddaba gabagabadii barnaamijkeena, xasuuqan iminka ugu dambeeya ee ka dhacay deegaanka Xajiin oo hoos timaada degmada Xirageel ee gobolka Harawa ma ahan xasuuqaasi mid intaa ku ekaanaya ama barnaamijku ma aha mid intaa ku soo afmeermaya. Wuxuu noqon doonaa mid gala aqal kasta oo qof Soomaaliyeed uu degan yahay oo degalka yaalla. Waa mid istaraatiijiyadeeda ay ka weyn tahay tan aynu markaa inagaanu arkayno
أفرتها مرحون إيو دادكي كوريا إيه لغو لايي مغالا ليا مي إيسو إيه دادكي كسي هوريا إيه إلا إيو مويا لي إلا إيو بابيلي إيه إلا إيو ميلو بلغو ليني وان نظام دابا صعدا نظام كان وحو غيب كي يهي إن لا حلال استو بلشداني خيرات كيدا يدي كيدا وحاجرة برنامج آه بغدين قلي هعب عبسلان حسوق بركعي سيد نور كاسي أديك على أبو هدو أرينا عسا صعدو waxaan doonaynaa marka gabagabadii barnaamijka iyo qodobka ugu dambeeyo inaan halkan ku soo horo marxuumiinta halka ku leeday oo sida xaq darada loo leeyay magacdooda inagoo Ilaahay awoodan xal dhamaantood waxay kala ahaayeen guuleed muumin saciid abdullahi kamil warsame abdi muuse abdullahi saddexda iyo qof markii dambe ku geeriyooday xabsiga dadka xabsiga loo taxaabay magaalada awbare waxay gaarayaan waa 100 ruux 50 qof ayaa halka ku dhaawacantay jeelka oo barra ayayna ilaa hadda ku jiraan inkastoo la sheegay maanta in ugaas Cabdirashiid ugaas Roble ugaas Doodi ugaaska beelaha gobolka Harawa in uu dawladda federaalka qaybta amniga uu kala hadlay dhibaatooyinka iyo tacadiga dadka lagu hayo in qayb hadda xabsiga magaaladaasi laga sii daayay waxa kale oo iyadana uu ku taala shakhsiyaadkii liyu booliska hor socday ee umadooda gumaaday oo ah dad deegaanka ka soo jeeda qayb kamid ah dadkaasi oo ahay dadkii dalka iyo dadka ay dugsigooda sugayeen waxqabadkooda sugayeen cabashada iyo tiiraanyada dadka haysa tacadigii lagu hayay ilaa iyo xayla salaasa xilligiisi dadkii islahaa waxbay ka qabanayaan ayaa u soo horgalay in dadkaasi la laayo shakhsiyaadkaasi waxay kaliyeen kuwaas soo socda koob Colonel Ahmed oo ah taliyaha liyu booliska ee deegaankaasi Cabdirsaaq Arab Faarax ninka la yiraahdo oo ah gudoomiyaha degmada Awbare Cabdi Mawlid Yuusuf gudoomiye kuxigeenka degmada Awbare Nimcaan Aadan Daahir hoggaanka nabadgelyada deegaanka Awbare Maxamed Carab madaxa maleeshiyaadka Awbare Cali Cabdi Cadde ama Cali Cabdi Cadde gudoomiyaha senatarka deegaan degmada ama deegaanka Lafaciise Cadaani Sheekh Xuseen la taliyaha kabinetka Awbare raggaas oo dhan waa rag deegaanka u dhashay deegaanka aan ka hadlayo ee Harawa u dhashay waana ragga loo tirinayo in ay hor socdeen gumaadka liyu booliska uu geystay marka xaqa iyo xuquuqda bulshada ka maqan wuxuu ku maqan yahay dadka la adeegsaday ee dadkooga xasuuqay waxa kale oo iyadana meesha ayna ka marnayn oo tacadigani dusha laga saaraya madaxda sarsare ee dowlad deegaanka oo ugu horeeya mudane Mustafa Akhtar kow uu kow ka yahay mid waxa kale oo asagana meesha aan ka marnayn wasiirka cadaaladda Cabdiweli Jaamac Ibraahim waayo madaxweynuhu waxa uu madaxweyne u yahay dadka deegaanka yaalla ee 15 milyan ah qof kasta oo meesha lagu dilo oo liyu booliis uu dilo isaga ayaa ka mas'uul ah isaga weeyaan qofka lagala xisaabtamayo Soomaali iyo qofka Soomaali ah buu kala xisaabtamayo waa isaga Cabdi Maxamed Umar oo imika xabsi ku jiro sababaha ugu weyn loo haysto marka laga yimaado abuuristii ama kacdoonkii qoomiyadaha uu unkay iyo gubitaankii meelaha lagu cibaadaystay magaalada Jigjiga marka laga yimaado waxyaabaha dambigiisa loo haysto waxaa ka mid ah kumanaanka iyo kumanaanka shacabka Soomaaliyeed ee la xasuuqay ee xabal wadareedka loo sameeyay waxaa ka mid ah malaayiinta sidaas oo kale hantidoodii la dhacay ee waddanka laga masaafuriyey Mustafa Akhtar oo lagu waday inuu noqdo nin ka dharagsan dhibaatada shacabkiisa ay la galoongalayeen muddo 30 sano ah maysan ahayn inuu marnaba ogolaado in shacabkiisa ay gumaadkaasi maalin walba loo geysto wasiirka cadaaladda waa qayb uu ka yahay cadaaladdu waxay qayb ka tahay cabashada tabashada iyo cashada shacabka in wax laga qabto maahan in rasaas loogu bedelo deegaanada shacabka boqolaalka ee xiran laga soo afduubay siyaasiyiinta odayaasha waayeelka dhalinyarada iyo haweenkaba waxay kaliyihiin deegaanada soo socda kow deegaanka libaax fuul laf dahab golofule xerogeel xajiin oo meeshu dhibaatada ka dhacday cidhiidhiga iyo degmada Lafaciise intaaba waa inta dadka laga soo qafaashay dadka la laayay iyo dadka u xiran maxaad u hadasheen maxaad u hadliwe maxaad uga cabanaysaan dowladdiina weeyaan arrintaasi markaa intaa kaga gudbo dhibaatooyin badan oo kale oo daahsoon ayaa jira oo aana qaybteena dambe ee barnaamijkeena haduu ilaada aan kaga hadli doono waxaan mar kale gabagabada barnaamijkeena u baaqayaa hal mar mudane gaas oo ah muwaadin deegaanka kasoo jeeda oo jooga gobolka Illinois ee waddanka Mareykanka
كاس أيان مركا سينا يا هل دايغو إنو برنامج كا كغيب غاتو وكوح ماي مدونة قاس تلوفو كيسا وقدكا يا بوحا مركا وحان كوان كوصول نقوم دونا قبا قبا دي انتينو نقلين وحان كلاو ويرا يا وكحنا هاي لما دتكي إنه في لنا هنا برنامج كقيمات ده من نقلة قيمة تان تلفونه ده بي سي قيمة ده برنامج كنا دو إله يرادو أي إنه كسر قانون دونا ورئيس جودا وح نجاح سوسينا دعوة يال وحويان بلشة الصومالية كنا قن دول ديجان كا وقادينيا صومالي ستيت أدم مجا عدن تقويه وحويان وح جرو استراتيجيو للدنيا إن دتكاسي لغو عبسي جليو لغو يعني لغو نحلال استو دجل كيالان يا خيرات كيسة waxaynu ogsoonahay oo mar hore halkan Aero TV kaga tabinay dadka Soomaaliyeed isbeddelkan la leeyahay Itoobiya ayuu ka dhacay oo ma dhicin iyaga ummada Soomaaliyeed shaqo kuma leh isbeddelkan isbeddelkani waxa uu dhacay dad gooni ah oo dan gooni ah wata waxaynu ognahay dhawaan inuu magaalada Jigjiga ka qabsomay shirki xisbiga talada haya dawladda deegaanka awaamirta iyo qodobada halka ka soo baxay wixii ahaayeen dhamaan weynu ka dhareegsanahay bulshada Soomaaliyeed ee sagaalka gobol degan waxa loo baahan yahay in حق أي حقوق ده أي ليهين أي حاب كوا كوكا تان أو أي سجن أو أمير أو جت مادو هذا هو جون كا مجال ده عند السوافنيا دول كانوا دول سوماليين ودول إنتاس أو قرني للدفاعي ودول حضن أ ودول معدن يا خيرات بدن وده عيجابو وحلوها مي الدقلية هاي ليو بوليس كان لاسي دردر جلنا يو بلشة اللي سجود دلو يو اللي سجود سعلنا يو سومالي الجودة هيدا اللي سجود سوفينا يو بيلبا بيلك اللوجو هركينا يو حكلا معهن waa in dalkan laga dhiga gelgelin waxaan ogeyn xilligii dawladdi dalgiga ee Mingista Xayla Maryam dhulka Soomaaliyeed waxaa laga soomiyay ama laga afdhabaan dhabay waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhulka Soomaaliyeed waxaa laga dhigay dhul gelgelin ah oo askari iyo dugaag uu ku nool yahay oo kaliya maantana waxaa la wada wataa arintan saliidda baa la helay iyo khayraadka la soo saaraya iyo heshiisyada Soomaaliya lala soo galay iyo arrimahaas oo dhan waxay salka ku hayaan sidii bulshada Soomaaliyeed dhulkeeda loo calfan lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool especially waxaan la hadlayaa degan deegaanada loo yaqaan dekedaha qalalan dadka degan laga soo bilaabo degmada Awbare iyo Wajale ilaa iyo inta u dhaxaysa Mooyale oo aad dekedaha qalalan ee wax laga soo dejiyo ama laga soo waarido waa inay u istaagaan inay xaq iyo xuquuqdooda iyaga dhacsadaan dadka Soomaaliyeed mar haddeesan haysanin nidaam dowladeed oo ay ku wada deesadaan cadaalad ballaaran oo salmugeed ku fadhida oo xaq iyo xuquuqdi ka magneyd qarniyo u soo celi mar haddeesan jirin waxaa loo baahan yahay inuu qof walba dib ugu noqdo deegaanka asaga uu lahaa oo uu halkaasii ka soo unko wax uu asaga ku qanacsan yahay dabadeedna maalintaasi ay Soomaali wax isula timaado marka ayay iman karaysaa in ninka aaminsan inuu Itoobiyaan yahay ama aaminsan inuu Addis Ababa laga xukumo marka ayay imanaysaa inuu xaqiisa uu la hor fariisto laakiin inta shakhsiyaad kooban Addis Ababa laga soo tabantaabinayo oo awaamir loo soo dhiibayo oo xaq iyo xuquuqda bulshada Soomaaliyeed ka maqan aan ka turjumeen ay wadaan way ka fog tahay ujeeddada iyo halgalka la waday ee la soo socday qarniyada in laga miro dhaliyo barnaamijkeena gaarka ahaa aynu kaga wada kaga hadlaynay xasuuqa ka dhaca deegaanka Xajiin ee hoos yimaada gobolka Harawo ayaa intaa ku soo afmeeraynaa waxaan idin kaga tegayaa wixii talo iyo tusaale ah waxaad nagu soo hagaajin kartaan qaybta aero@gmail.com barnaamijka mid la mid ah intaan ku kulmayno waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.